قار كميدا دادك يا بارتو عاليسي ديگانا دا عيل مسالي قوري لها عيل قرع قارر يا ديگانا كاليو هوسي ما دا مغالا دا يو بيه باريغا ديگما دا عيرقابو ايا وحي حكومة دا سومالي لان يا هايدا ديگ دا بحييه كهول غلا قوبل كاسناك كاقا عودين اناني سو غارسين وح عاوي ما حيليغي عبار تاليس دا بدني جيرتاي يا هاتانو دادك حولوه كردام مادين اناي هايسان وحي قوتان يا حتى هوي اي كنو ولادان وحنا دادك ديگان كاسي هال كاسي كو سوبان ديگين كارت كدالا شدا يو وراغها كارت كعود بحنتا سومالي لان كواسي ويكو موچين يين اني كتير سنيهين سومالي لان بالسياني وحتا كلاهي كسو غارين وحينا حكومة دا سومالي لان يا هايدا سامفال كوغو باقين اني سيدك دغا وحولا سو غاران يغو شيغين انتاد بدني هالي سوغو چيران عنا لان كدمر كي حوليه اي فرامرنان اسكسو تاگين وانو كعبان انا لحمر لان سومالي لان انا وحنا فغاء هدي بيتهي يهدي راشن تهي يهدي داوتهي iyo haday tahay gaadiid iyo mid ay u tahay toona wax alaale wax naga soo gala oo naga soo gaari ma hayno waa dhulki laga codayay waa dhulki Soomaaliland kaararkii baanu haysanaa sidaas aan ugu baahanahay anaga Soomaaliland wax nooga yimi haday biyo tahay iyo haday raashin tahay iyo haday lacag tahay anaga wax nooga yimi ma jiraan sanadka maanta waad ogeydeen dadku baqti buu ku sitay waanay kaboodin diyaalaga Ilaahay baad wax siinayay nabe eegin Soomaaliland kaararka waxna ila ka soo guraay tukur laayay iyo dooxa deer iyo boodi aba nalka soo ururinaya laha kaale kaadarka cod bixinta geey oo buuxiya codad halkaas aanu baabuurta ka soo raacinay codadka waa geysanayn anfaaciga waa naga daasaday Soomaaliland waa naga daasaday cadeynayna inaan anaga Soomaaliland ba aanan ugu darsan diraacda maanta sagaalka bilood dibadda la isu geliyo duunyo xoolaha nool wixii ama geel ha ahaato ama lo ha ahaato ama ari ha ahaato waxaanu ognahay kunkii reer in 4-300 neef neef ama 5-5 ama 10-10 ka hayo waxaanu u baahanahay حراك واجرة راشين حمد واجرة بيالا أنت واجرة انت أبا وحنو كعو سنين هايدها إلهي نوص خير يؤو سومال له أنا توقنا واحد إرادة دي قروح حولينا وانغا بحين وحنو أقول مادان هالكا مارك تميرا ما هيسنو أور ما هيسنو قولي ما هيسنو وانغا بحين وحنو إذن كعو سنين إنا إذن نو قرقار تاني راح با قرقار له دوغ واحينا واحدا قنا ما هين خلاك كاني وادو حدا قاررون أباريه يو در حمدي كود عضي sanadka Soomaaliland xirihi waa naga hadda joogna majority-goodii dhexoli waa ka dhamaadeen dhul abaarina waa jira halka anagu hadda joogna waa dhul dooga waa fiican yahay laakiin doogde aan xoolo lahayn weeye laataanu joogno aad baanu ugu jilicsanayn waxaanuna ku soo doognay si adag oo la ilaahay la walaalayaal raxmaan waa la maqashooyo ilaahay wuu shubay aduun baa lagu haysto dhulka lagu fadhiyay aduunkii wuu dhamaaday hadduu gaadiid yahay hadduu geel ahaa dhaqmaadsina ahaa hadduu adhi yahay xooli way naga dhammaadee marka farax ayagaasi wuxuu ugu liitaa biyaha usna oo aanu harooyin lahayn oo haddii raxmaad ku qabto aanu meel biyo qabsata lahayn ana waxaan leeyahay naloo dadaal haddii ay aduun tahay dee naloo iibiyo hadday gaadiid tahay hadday dee quudin tahay gaadiid ma jiro reerku dameer u dhaasado male oo rati u dhaasado male dushiisa u raran dadkii la xoolay iyo gaadiid iyo xoolo iyo waxa la wixii la tari karo dilad sida kale dadku u barwaaqo laakiin xoolo la'aanta in xoolo dina loo iibiyo gaadiid naloo iibsho baan hay'ada ay ka codsanayna dadka aadka u dulmanaa baan u nahay anagoo reer ceelka la bariya diiwaan gelintii kimishirka Soomaaliland waa kuwa waraaqahaadii aan isku diiwaan gelinay bishii kala hore 2016kii uu soo baxay kimishirka Soomaaliland sanadiiqda aan ku codayna reer ceelka la bari oo aanay wax naga soo gaarin Soomaaliland waa kuwa halka ka muuqda aanu ku haweeye dadkaasi sida ay u wixinayaan ayay xaaladooda xaqiiqo ku tahay 12kii bilood abaartu inay haysay kiish raashin lama keenin hay'adi ma iman dooxooyinka dadku waxay say guriyo hoganayeen bay ku caydoobeen weelina guriyo bay hoganayaan xoolihii reerkan u tagno gurigan istaagnaa ama 10 neef baa jooga ama 5 baa jooga ama 9 baa jooga kalabaadna hay'ada WFP ee raashinka bixisa ee raashimada dadku hadda maal lagu quudiyo dadku ku baxsaday waqtigan ay bixisa dhula kanina iman baan cadeynayna waanay ogeyn waxaan leenahay dulkana hala soo gaado hal dadka hala soo dhaxmaro hana la arkooba halka waxa ka jira wax weey dadku raxmadi way daaday oo geeduhu way dheeraadaan hada anaga waa nagu dhawrintay dhar leegay laakiin wax daaqamay dad aan xog ka hayna ayaa shaqeeya injiyo aan dadkan qoon ba shaqeeya waxaan leenahay mas'uuliyadda dadka ha simeen oo xaqooda dadka ha simeen iyaga wax looga qabto oo heer gobol iyo heer degmo horta marka hore arinta tixgelin loo sameeyo dabeedna loo soo diray hay'adaha shaqeynaya gobolka shaqeynaya lagu soo amreynay yimaadaan dadkii abaaraha xooluhu ka dhamaadeen oo aan meel macaawino ka helin tii hore.
يوتان دمبابا ونويدكسو جينا دولة ذا عالمكا يوها يذا سما فالكابا تاسع نكرمنا هذه ادبا نكم هاد علينا هاي دكار انتر نشلن او دغالها كانتي انا هاي دها وشابان نقول هاي دكار كابيا هاي دبا نكم هاد علينا وحنا لنا هاي هادي عن هاي تجمد عسان غوطا عالكالها بري وحنا كاسان مرلبا نكرديا سيدي si kastaba ha ahaatee dadka deegaanadaasi ayaa waxay wajiyadooda laga dheehanayay muuqaalka ay ku reebtay abaartii ka dhacday sanadkan inuu ku jirno taasii oo dadka badigooda xoolahi ka galaafatay abdirahmaan axmed ilaa sari star tv bariga magaalada ceyr gaabo